madaxweynaha waddanka uganda yoweri museveni oo ka hadlayay dhibaatooyinka ay dadku dareemi karaan marka ay guryaha ku sugan yihiin ayaa waxa uu sidoo kale soo bandhigay qorshayaal uu u soo jeediyey dadka ku sugan guryaha si aysan u dareemin in guryaha ay caajis ku dhex dareemaan madaxweynaha waddanka uganda yoweri museveni oo soo bandhigayay qaababka uu sameeyo marka uu ku sugan yahay xaafiiskiisa iyo gurigiisa ayaa bulshada waxa uu la wadaagay hal xiraale dad badan oo madax ah oo afrikaan ah la leeyahay in badan oo kamid ah arrintaasi kama soo jawaabi karaan haddaba hal xiraalaha yoweri museveni daawasho wanaagsan an office, because I don't have time, I always do my exercise here, or even in my home, in my room. So you start by warming up. You can do as many laps as you want. Top count. That two. So mommy, I'm jingle that you need to ride.